golaha hoggaaminta habargidir ayaa maanta magaalada muqdisho waxa ay gogol ugu dhigeen beesha shiiqaal kaasi oo ay uga dalbanayeen iscafis maadaama lasoo wada maray waqti ay dagaalo wada galeen dadka soomaaliyeed gogosha ayaa waxa ka hadlay cuqaal kasoo kala jeeda labada beelood waxaana la isla afgartay in la iscafiyo wixii lasoo marayna laga wada gudbo waa kuwan odayaasha labada beelood oo ka hadlaya arrinkaasi gogosha waxaa dhigay nimanka la yidhaahdo habargidir waxay u dhigeen walaalahood shiiqaal waxay ka rabaan waxa wax ugu wanaagsan dad kama rabaan duunyo kama rabaan beeso kama rabaan waxay ka rabaan inay iscafiyaan dhib baa ummadda kala gaaray habargidir waxay isugu tagtay meel hoobya la yidhaahdo wax badan bay fadhiday waxa ayaga kala gaarana islaamka intay kala gaarsiiyeen ayaga lafteeda waxa kala gaara ka badnaay waxay ku soo gabangabeeyeen inay iscafiyaan iyagu ummadda ummati maxamedka islaamka deriska ama walaalka ama ahalkana ay cafiska dalbaan cafiskii laga dalbahayey shiiqaal waxaa ka horreeyey mudulood waad ogtiin mudnaanta sida loo kala leeyahay adinkaa ku xiga walaalayaalow waxaan hubnaa in habargidir wax idinka gaareen waa hubnaa adinkuna ma aadnaan gacanfurtayno akhrimowgaad lahayd walaalayaalow waxaan rabnaa inaan iscafino oo inta joogta aad iscafido inta maqanna cafiska loo qaado sagaalkii bishii carafo oo marka carafo la taagnaa ayaan iscafinay inaan xumaan ka midowno wanaagna u midowna ku heshiin waxaa ku heshiin ummaddii soomaaliyeed oo wax nagala dhex mareen inaan dib ugu noqono oo iscafino wixii maalintaa ka horreeya wixii inaan iska cafino wixii dambana tala aan ka lahaano wixii wanaag sidii loo wadi lahaa arrintaasna waa ku heshiin arrintaas ayay qayb ka tahay gogoshaanu maanta iyadoo loo marayo sida xigtadu ay tahay markii annagu habargiir ahaan aan meel wax u soo dhignay dadka dad nooxiga waa hiraab hiraab gogoshii labaadaa tihiin nimanka curadka noo ahaa iyo idinka horreeyey curad iyo culumana haddii waxaa weeye haddii laiska dhigay barrota waxaa li dhaqanaan ku jirnaahe curadka aan hormarin adinkuna waad ku xigtay qoladii labaadaa tihiin waraagana waxa maanta aan rabno waxa weeye wixii hore oon soo marnay inaan iska cafino inaan ka walaalowno inaan hadda ka bacayso wax u wada qabsanno aan idhaah ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum gogosha habargidir ay maanta dhigeen walaaleheen waxaan isleeyahay waa sidaasoo ilaahay uu leeyahay intuu dhawaaq dheer dadka u dhawaaqay ilaan kafley ku jiraan oo ilmo banu ah ilmo aadan baa nahaye ayuu yidhi dadka ahlu iimaanka ah haddana ka soo xushay kuwaasaa dhawaaqa loo yeedhay waa innagan maxaa la yidhi istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum alli iyo rasuul isku war bay ku hadlaan oo rasuulku waa afhayeenkii ilaahaye wixii ay idinku yeedhaan wax wanaagsan mooye waxun dadka uguma yeedhaane oo weliba gaar ahaan idin noolaynaya aqbalayay ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaalaa ficilka laga cabbiray oo istajiibu ah dad culamo ah tihiin oo in laydin sheego ma mudnidine waxaa ku jirta calaamadaha ku jira dadkii uun yaqiinay way garanayaan sida sheekh nuur oo kali iyo ragga aan garanaya culammada ah naftu waxay u leedahay dabeeca inay diiddo khayrka markii loogu yeedho inay diiddo ficilku marka iska ajiibu buu iska ahaa oo yeela waxaa lagu kordhiyey siin iyo ta'baa ku jirta istajiibu baa la yidhi waxay faa'iideeyaan naftu way diidi doontaa waxaa fiican ee loogu yeedhaye ku khasba shaydaan bay walaalo tahay oo idinku jiidha nafta yeyna idin jiidhin iyadu jiidha idinku ruuxii marka waxoogaa qalbigiisa ay ku yar wareegaanu war habargidir waa kuwii dhaqdhaqaaqa badnaaye
وحي أي إن يلان محان سماي وحي إن يلان محان سماي إن الروح أي قلب يجي سكوتشر تو تف إنتي تجين مال ويجود قلين وين يكون تفين سوماليات ويكي ولا راح يكون تفين ييجوا النظيف جوجل نظيف إن نور دجن إذا إن الله أقبله ومضي هاي مركة كاسي استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم أنا عن أني أقوه الله يو مجا أقوي هنذا باش الشغالات إن عن قاضني عفيس كاس ولا لهن إن جد البدن أنا قاهري وقاضني أو قاضني جدك رسولك عليه الصلاة والسلام أوير وعفو من ظلمك حديث كاس أيان هرو أقول لك ميني ولا لهن هذا واحد كستنو جيستن وحان مانت يهربوا وقاضني إن عن عفني عفسنا عن كنهن رالنا عن كنهن ولا لين وحان كلو ولا لين وش يجينا أنا قاعد هرت وحان قاعد وقفر حسنا هرت هبل قدر وأقول منا فهمت هذي الأشياء وحان صومالي صامرت أول ليير وانتو نقلا هبل قدر فكذا حنا قدر شيء قال أنت ده كنا ده سواء دين قلنا marka waxa idin sheegay habeenka horta gogoshaan waxaan ba anaga nafta keen raal ka nahay ina idala dhignugo sababto adiga idin dikan u dhaalay ina marka gogosha marka tagaysan ina idala soconno oo dadka madaxweynuhu u dhintay aan lahan ina dadka tustaan ila haraab arintaas noogu dhacay ya marka walaalahan waa maasantiin ee walaalahayna ee noogu yeereen ومهد إلهي إسكاله ومهد علينا منك كي راه ولاله يعفي هذه تراه كعفي ماي معناه هو الدنباويسة ولاله إنه وماسيهين برقدر وانو يرين جوجل نبادت انو يرين اي كسو باللابين سيد النولش اي وقوي اي هاد إلا كفر اي سو بدين ولاله إنه وماسيهين انا قو قهد لايو سلطان كبيش فاع عمر سلطان كبيش سعد اللوبجة سلطان كبيش كحلة دمان ومهسنتهين وانا معناه ولا لي هاينا وأدي عني أنا وهو يا ولا له جوجش نور دقي أي اللي عفسان اللي كتل بينا سيد أي أضياش يا خيارتي يا علماء دي أوتري عفسكي أنا سيدا أي نوسو جديد بانو قادناي الحمد لله